مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسبيح عبدي مركو سو غاري ديغان كتاريخ دو كو دوغنتاي الى سكيل وحاكو قابلي برشده جيدا كو دقن وحانو مدحوينو حرقه كتشري مشاريع كفلي قوبتا قديمغا الى سكيل مدحوينها الصومالي لان يوفتغي سو وحاي مدمدو بوغدين قوبها اي كو دوغنتاي حدارة دفاع عويلة وحانا اوغو حقو رميي مسؤولين تا قوبتا قعانتا كوهايا او افتيميي سويال كتاريخيد اي قوبتا كدوغن يسيدا اي مهم قوتاي غران كتشموريه دا سومالي لان انتا كدي مدحوناها سومالي لان مدن موسيب بيحي عبدي وحا وديغان كا كولان كولان ياشي بلشادا كولاقان قدوميها الدقمدا لاسكيل مصطفى ابراهيم عثمان ايا براسابكا قوبل كامرودي تشيح تشام حاجة احمد ايا كوور رمي ديغان كان تاريخ دا تالا يسيدا اي مدن تاي ان لوغا فايدة استو sanadkan 2019 ka shirkayaga degmooyinka ay ugu horeeyay waxaan sameeyay barnaamij la yiraahdo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka in degmooyinku kabkooda ay wax ka jiraan oo kulba degmo la caawiyo waxaan ku bilownay cusbitaalka hooyada iyo dhalaanku ma qaadi karo maalin walba qof dhaawaca in sariirti hooyada laga umulinay la saaro marka inaan horta anagu isku tashano degmooyinka gobolka oo aanu bilowno cusbitaalka emergency ga dadka dhaawaca kalmaatiga loogu sameeyay waanu bilownay waanu socdaa haddii ilaahay ka dhigo dawladda hoose ee hargeysana inay ka qayb qaadato iyaguna caawimo ka geystaan wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland maxamed xasan sacad saajin ayaa sharaxay waxyaabaha ay goobtan ka qabteen ee lagu horumarinayo 2 kilomitir oo deyn oo ku wareejinay meesha tan laaskeel baa la yidhaa lagiisa biyo ma lahayn dadka ku nool tuulooyinkaas loo keenay jiray biyo marka ceel baa halka ka qodnay soolarka biyaha ka keena halkan biyaha ugu shubaa dhir baa beere lagu waraabiyo dadkuna ka cabaan afar toilet oo moogtahay kuwii fadhiga waliba waan u samaynay korka dayrku wax kastaba ka soo boodaa waxaan ka samaynay laba soolar oo xagga sare eegaya ayaan ku samaynay oo habeenkii salaadma oo shaqeeyaha habeenkii laga shaqeysiiyo uu ka tegay alxamdulilaah waa ku guuleysanay laakiinse wax mawduuc laaskeelo kale hata maaha waxaa jira meelo badan oo kale oo moogta hanti qaraan ah oo moogta dalxiisa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga warramay qiimaha ay leedahay in laga faa'iideysto goobaha taariikhiga ah ee Soomaaliland ku duugan dalxiiska waa qabaa inay tahay meel aynu dhaqaale fara badan ka heli karno oo macaanta la deydey iyo xoolaha la dhaqay iyo in badan ka badan karto haddii aynu helo farsamadeedii waayo waxaan leenahay dhul adduunku dhammi yaqaano oo dalxiiska caam ku ah oo haddaynu habaysanno dadkeedii noqono oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo xoola qabsi aynu lacag badan ka helin oo gobollada oo dhan ah waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu isku xidhno wadooyin loo helo dadkan uu soo jeedisa inay halkaa waxyaalo taariikh waxyaalo aqoon waxyaalo dhaqaale imika 6,000 oo sano lagu qiyaasaa godkan sawirkan ku aragnay 6,000 oo sano dadka sawirkaas sameeyey ee uu baabi waayey ee dhagaxa qoray cilmiga ay waqtigaa gaareen soo inuu raadina maaha ila waa tafirteeni waxaana ka weyn inuu dadka ka wacyigelino kolba tabarteenu tahay in la ilaaliyo horta dhulka falaha badan